dhismahan oo ka kooban supermarket, kaalin shidaal iyo sidoo kale leebashada baabuurta lagu maydho oo ay leedahay shirkadda Haas Petroleum ayaa shirkadda Najax Construction Company ay ka hirgelisay xaafadda New Hargeysa ee ka tirsan caasimadda Hargeysa. Munaasabadaasi xarika jarka ahaa ayaa waxa uu goorayntii halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Haas Petroleum ee Soomaaliland, Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, waxaanu si ballaaran ugu mahadceliyey shirkadda dhismayaasha ee Najax Construction Company. Kumbaniga Najax oo nala fuliyay mashaariicda waaweyn intooda badan ee aanu waddanka ka dhisno oo iyagu projectigan ama mashruucan ballaaran ku hirgeliyay lacag ku dhow ama ah $2 million Mareykanka. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaynu maanta hordhac ahaan u furaynaa maaha Petrol Station, waxaynu u furaynaa project dhan oo isku xidhan, hadday tahay LPG xarunteedii ama warshaddii gaasta, hadday tahay qalabkii gaadiidka casriga ahaa sida wheel alignment, wheel balance iyo maxaan kuu sheegaa iyo dhammaan geerashkii casriga ahaa ee waddanka aanu keenay, hadday tahay oil change, hadday tahay maxaan kuu sheegaa business kale oo sida restaurant casri ah, supermarkets, service fiican oo badan baa halkan aan runtii maanta ay hordhac u tahay xafladdan furitaankiisa. Iyo salaadiinta xaafadda waxaan halkan ku soo dhoweynayaa. Waxaan aad ugu soo dhoweynaynaa kaalintan cusub ee casriga ah, wanaagsan bay soo kordhiyeen xaafadda, wanaagsan bay ku soo kordhiyeen. Waxaa kaloo aad u soo dhoweynayaa, aan hambalyeynayaa shirkadda Najax ee dhistay, halkan dhistay. Halkan waxaan garanayaa aan taaganahay waxayd meel qabaaqowsiino hoosoos joogiga ka dheer intay hoosaysay oo taayiro iyo xashiishii ay wax ka buuxaan. Waa quruxda maasha allah ayay ka samaysay. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo la soo dhoweeyaan leenahay waliba dadka iyo xaafadda iyo dhammaan la soo dhoweeyo. Gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Najax Construction Company oo ahayd iyadu shirkadda hirgelisay dhismaha bilicdasan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii tobnaad 2018, waxaa farxad weyn noo ah inaanu wareejinay mashruucii aanu u dhisaynay shirkadda Haas Petroleum ee magaalada Hargeysa, wadada Berbera, kaalintan ama supermarketkan iyo mashruucan wada socda oo runtii waqtigii loogu talagalay ku dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee shirkadda Haas ay noo dhiibtay, aanu u fulinay, annagoo ugu mahadcelinayna in mashruucan iyo kii kale burcaba ay ku aamintay shirkadda Najax. Runtii Haas waxay ka mid tahay mashaariic macaamiisheeda waaweyn, haddaan nahay shirkadda Najax Construction waxay ka mid tahay macaamiisha waaweyn. Sida loo ogyahay, Haas waa kambaniyada ugu waaweyn ee waddanka petrol ka shaqaysta, howlo badan iyo mashaariic badan iyo guryo khaasa iyo villalna waa naga wadnaa waddanka. Mashruucan sida aad maqasheen ama la faahfaahiyey wuxuu ka kooban yahay qaybo aad u fara badan, maaha kaalin keliya. Wuxuu leeyahay supermarket, dukaamo, hotel ama restaurant, qaybo baabuurta mechanical lagu hagaajiyo, xagga dambe waxaa laga dhisay qaybo baabuurta lagu maydho iyaguna casriya. Markaan soo aruuriyo, waxaan runtii aan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa in mashruucaas Ilaahay uu subxaana watacaala nagu guuleeyey oo aanu si ay jeclaayeen oo qurux badan, shaqo taya leh oo lagu faani karo oo xarraga ah oo qurux u ah magaalada ee koonaheeda inay shirkadda Najax ka hirgelisay. Xariir Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.